بسم الله الرحمن الرحيم. السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كلهم وعنا وناكسين داوضيان لقيستيال كسول وهذا برنامج كالله هذا الدكتور كهراديا يتلفشن كشبالي ساحب يالد دوات كيب برنامج كمرا يندين سوى باهنا وحا عينا وكو مرتقى ناها بلشدة صوماليات كوه دو احتركو ولا باهذا النغاتير ته ايدات كوه ديقة وحانو المركز انكو سوى قد بيناها فايدوين كوحيابها اي كودة هانتهي سي بلشدة انوي وقادان هالكا اي كهل كران يا قابتو كهبون حقتو كهل يعني عافماتك إلهي يا عافماتك بحية لكن داودي ماشوا غرون اللي جه لي كرو تدبات كان تدباتي دي هوري هدي أتصدى وتن النجا أو كشيء كيننا دا وعي دي مجال المقدشو هي سلح حساب تندر هذا كجرت ما أنتي وحى إنه أبهر نيدنا عاسية سيد الوجود وي قابها الوجود وي دتك دوي كهر بالكاء أم دوي كدبيعي كاء دتك الوجود وي وحا مرتي اه سيدا اد غران كريسان شيخ دنح محمد دنح او مركاسي اه شخصي بلشد انت دان اي ودا غرانيسو وحا ودا كو دويا اما او وينتا حنوندا بابا سيركا ان غاسكا اكفشنكا دا ان دوينكا هربلكا ايون واخ كو دبيبا 2012 الى اي حدا ايو دكتوركو انت سو شقيني ان غوبلدا دلكا يا سيدو كليت دلكا دلكا دريسكا سيدي ايتوبيا يا كينيا فاسا هول غلاي امين كرا قاركود حرمة ايو كليا ان هدا وحا او كوسوغن يهي مغالدا مقدشو غار اهان حرونتا المصري هربل ميديسين ايو كوسوغن يهي وحان واخ كويدين دونا حانونادا غاسكا ايو باباسيركا سيدا لو دوي دوينكا هربلكا ايو sidoo kale to waxa ay u dirsaagi doona dawooyinkan halka ay ka keenan ya xarunta almasri herbal waxa ay bulshada u darto intaas ayaan barnaamijka ku eegi doona xagga duubista muqaalka waa tawakkal xagga jarista iyo diyaariska waa saaxiibkay axmed dadde samad waa maxamed abdi soo dhawaad aniga suudaani waan la socodsiinaya waxaan soo dhaweynayaa sheekh dinax maxamed dinax soo dhawow sheekh ku soo dhawow shabla tv بسم الله الحمد لله والصلاة لله والصلاة على رسول الله وحومة علينا يا راديو الشباب اللي نقص وبغضي المصري هربال ميديسين مانتي رنتي إذا عاد رنتي أنت بدن أباهي صدقك بالشدة واحد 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 وترك أوله أوله أباهي أنت بدن سيجار حومة علينا السوداني رنتي يجي مدح رنتي إذا المصري هربال ميديسين وكله هاي رنتي سيدا هذا أشيك تي أما بالشدة أوجرنا واجسي waxa jirta xarumo badan aan ku leenahay gobolada dalka gaar ahaan Kenya iyo Ethiopia aan xarunta hadda ugu weyn waxay ka furantahay magaalada Mandera ee ku taala xuduuda u dhaxeysa Soomaaliya Ethiopia iyo Soomaaliya Mandera waa magaalo weyn oo ku taala xuduuda u dhaxeysa Soomaaliya iyo Ethiopia dhinacaan Ethiopia ka xigta dhinacaan Soomaaliya ka xigta xarumeen aan ku leenahay halkan waxaan ku leenahay xarun muqdisho almasri herbal medicine runtii xaruntan waa xarun runtii in badan oo la ildarna bulshada xanuunadan bawaasiirta efficiency gaaska ilaahay uu kaga daweeyo uu ku caafiyo kiisaska soo qaadan karo dadkii ku daawo waxa kamid ah ruux xanuunsana muddo taqriiban gabar haweenay waay waxay xanuunsanayd muddo 8 sano ah aan waxba dhalin dhiig uu ka maqnaa ilaahay sabab nooga dhigay markii aad daawada siinay ilaahay uu siiyay ubad ee maanta ay ku faraxsan tahay dhabteeda inay ubad saarto 8 sano kadib waxa kamid ah xarunka xarunada lagu daaweeyo xarunta xanuunkan gaaska oo qab dabiici aan qofka ugu daaweyna ama herbal natural aan ku daaweyna daawada aan siinay tahay mid herbal ah waa daawo dhireed tayo leh la soo warshadeeyay sa ogsoon tahay adduunka oo dhan hadda wuxuu u guuray ka guuray daawada clinicalka wuxuuna u guuray daawada herbalka jermalka waxa ka rakiban warshad weyn oo lagu sameeyo daawada herbalka daawooyinka anaga meelahi nooga yimaada waxa weeyaan Malaysia Yemen Saudi Arabia adduunka oo dhan hadda wuxuu u guuray herbal oo hadda wadamada horumar oo heer galbeedka anaga dhana horumarka aan ku sheegno waxa ay isticmaalaan daawada herbalka maxay la waxaa la ogaaday daawada herbalka inay ka waxtar badan tahay daawada clinicalka waxyeelana islaheyn oo qofka bini'aadamka jirkiisa ay wax waxyeelo u geysan way waa u iimaan doona arrimahaas oo dhan ee herbalka ruuxda doodo badan ka jiba ku diin doona balse waxaan rabaa in aan hal mar baldul istaagtid xaruntan almasri maxay qabata oo bulshada faa'iido u haysa horta xanuunku u badan yahay hadda xarunta ay daaweyso waa xanuunkan bawaasiirta ama qormaaliida oo qaliil la'aan qofka laga daaweynayo halku dhigeen waxa way ka bogso bawaasiirta ama qormaaliida
adigoon dareemin dhaawac shaqadaada ha ka diliya marka qormale ku leeyahay dadka u yaqaan magaca ee wasiirta runtii waa asal ahaan markii baxsi dheer aan ku sameeynaa kitaabada cilaajka aan baarnay waxaan ogaanay duulan inuu yahay mindhicirada ku yaalo dadka halka ay goynayaan qaar koodna la duro qaar qalliin operation looga sameeyo wax hal inuu soo aheyn qalliinki operationka laakiin halkaas aan ka dhaxgalay baabasiirka markii leeyahay asaga mid gudaha ah iyo mid banaanka isugu jira adinku labadaba ma daweysaan mise mid gaar ah daweysaan labada waa daweynaa asal ahaan horta waa duulan mindhicirada ku yaalo gudaha saddexdii qofka inta badan wuxuu ku keenaa dhabar xanuun iyo murqa xanuun xubno daal lafa garac sometimes xilliyada qaar saxaradiisu dhiig soo raaca cunka qofka cuncun xagga dambe inuu ka dareemo ama nabarku kusoo xagga dambe ka soo baxo marka nabaraha xagga dambe uu qofka ku arkaayo waa fariin gudaha laga soo diray message lasoo diray waa gudaha laga soo diray maxaa arkaysaa marka qaar qofka waxa u muuqanaya maahan wax kuwa ka badan inay gudaha kusii jiraan tusaale ahaan malowadka saan u wareegsan yahay toosan wuxuu ugu xiraya mindhicirada asal ahaan marka dadka gooya bawaasiirta waxaan kula talinaa inaysan gooyin waayo geed baxaya laamihiisa haddii aad gurto xididkan aad ka tagto wuxuu u dhowyaa geedka inuu soo baxo isagoo intii ka ballaaran marka waxaan ka daaweynaa qofka siinaa daawooyin isku xiran oo kuura dhammaystiran ah si u daaweysaan waxaan siinaa daawooyin marka aan ogaano oon baarno oo waraysi aan la yeelano qofka calaamadihiisa aan weydiino xanuunkan qoormaalayda dadka qaar waxay noo yimaadaan iyagoo laga soo gooyey qaar qalliin looga sameeyey laga obereshimay inoo yimaadaan xarunta kadib waxaan weydiinaa daawooyinka hore u qaatay waxaan siinaa kuura dhammaystiran oo daawo ah daawada u muhiimsanna waa daawada afka laga qaadanayo daawada daawooyinka loola socdaa jiro qaar xagga dambe laga isticmaalo oo wax dhaawac aana geysanin marka qofka isagoo howl maalmeedkiisa wata uu iska daaweyn karaa xanuunkan qoormaalid aan bawasiirta dadka markii qaarkood sheekaysatid waxaa jira dad aadaan idiin jeediya oo yidhaahdo goobaha cilaajka ama daawodheeraadka dadka lagu daweeyo daawooyin waxay bixiyaan aan dosage lahayn marka dosage ku leeyahay waxaan kala jeedaa daawo a qiyaasteedu fadhin oo sida midaan medical descriptionka oo kaleeto aan ahayn eds maxaa kaga jawaabaysa aada umahadsan tahay sudaniw horta daawadan waagii hore waxay ahaan jirtay daawo herbal markii la dhaho wadaad geed unto kuusoo tumo oo ku siiyo laakiin adduunka maanta wuu hormaray casrigii hadda la maraayo 2022 daawada waa lasoo warshadeeyey doosay leedahay galaam la garanayo leedahay haddii la dhihi jiray daawada herbalka oo cabsida laga qabay ee ahaan jirtay daawadan dosagekeeda lama yaqaan garaamkeeda lama yaqaan dhiid waqti ay soo baxday waqti ku dhacayso ma yaqaan intaba hadda way leedahay oo hadda waxaa moodaa warshadaha hormaray oo yurub reer galbeedka nimankan inay hadda aada u sameeyaan daawadan herbalka ay soo saaraan ee caalamkana u suuq geeyaan marka annaga daawadeena marka waxay leedahay doos la yaqaanay leedahay garaam la yaqaanay leedahay dhiidna way leedahay dadka idinka yimaada bal ka waran xagga da-da mar dumaray u badan yihiin mar ragay u badan yihiin eidkiisa ka waran wallaahi dadka waxay isugu jiraan rag iyo dumar inta way noo yimaadaan maxaa yeele xanuunkan bawaasiirta waxaa la dhihi karaa 99% dadkan waa leel daran yihin 99% uu hahayo waxaa waaye dadna heshiisuu leeyahay bawaasiirta iyadoo isagoo qabo qofkii la socdaa qofne runtii dhibaatuu ku hayaa dhibaatada u weyn dadka ku haya xanuunkan bawaasiirta waxaa waaye inuu qofkii dareemaya xataa fadhiga dheer uuna fadhin karin uu fadhiga dhibsanaayo socodka uusa awoodi karin culays uu ka dareemaya qaarka dambe ama bar inuu arko xagga dambe ama nabraku kuusoo xagga dambe ka soo baxa caajis iyo jajab lafagaraac daal usi u daalanya markuu gogashiisa tago wuxuu leeyahay hal riirriixo waa daalan yaha qofka daalkaasna isagaa wato tusaale ahaan ma aha xitaa haddiisan qofka uu nabar dambe uus isku arkin laakiin culayskan iyo calaamadahan uu dareemayo wuu qabaa xanuunkan qoormaalid xanuunkan asal ahaan waa laisku khilaafsan yahay laakiin baaritaan dheeroo la sameeyey culimmada qaar adibaa ul cilaaj dadka ku takhasusay barnaamijkan herbalka waxaa la ogaaday asal ahaan inuu ka dhasho caynta ama isha bilaadanka isha bilaadanka inaad duleel mindhicirada ku sameyso sidii saxaabi saxaabada ka mid a uu sheegay isaga uu yidhi xanuunkan bawaasiirta xilligi ugu dhaca waa aqaanaa wuxuu igu dhacuu yidhi maalin aan adkaartii ka tegay sabaaxiga la akhrinay waa ogoyeed maalintii ugu dhacay marka waxaa ka dareemaysaa halkaas inuu xanuunkan bawaasiirta uu yahay mid ay asal ahaan sababtay isha bilaadanka maadaama la isha bilaadanka boorihii dulelisaa uu nabigeena yihi sal l slam wax qadarta ka hormaraya haddii jiraa ishaa ka hormari leh idan marka ishaa sababta xanuunkan asalkiisa markii la baara marka dadka intooda badan marka qalliin ay kula degdegaan iyo in la gooyo xalna uma ahtaa aragtida ah ishu inay sababto ilaa iyo intay la isku raacsan yahay
الله همتي لجيليه صحابتي غار كاميدا ايه نشوف الشيء يا دليل الدين ميا مارك دليل الدين واه مارك لا باري وباريتان دار لو سمي وحا لو غادي اصل اهان انو كدش ايش بلاد واغرت حق ميديسينكا ما حوقه كايسين حق ميديسينكا ايغا علامه بدن كو تلمامان قوليها ميديسينكا وهي دهان كولل او قفكه علوشيسا ما سام تومسك ما كهلا وحن كهلا كوسيشن كيس سو حسو مخي وحيابها سبب وحي كو شيغان انو كولل يحي كدش علوشا كولل كاسن او دولل ول اسكو دراسي انو يحي نبك بوغو مش علوشا بالوضحا تاس ول اسكو دراسي قولدا ميديسينكا اي قولدا هيل مارك وحل اسكو دراسي انو يحي دولل من دارده وي ان وح فرقي مو دخيان مدك غدها اي مدك بنانكا مارك هاولا فرقي وين او دخيهو اصلكا مدك او دارن او مدك غدها كيمادو hadduusan markay gudaha jirin barnaanka fariin uma soo diri karo waxa nambarka kuskuuska qofka uu arkay xagga dambe ama cuncunkaas uu dareemayo asal ahaan waa message gudaha laga soo diray oo guduhu ku jira marka hadduusan gudaha jirin barnaanka ma iman karaa oo qof waxa arkay sabab wasiirti uusan ku oolin wax nambar ama barar laakiin uu dareemayo xanuunki oo dhan si tusaalaan dhabar xanuunka aan ku sheego dareemaya murqa xanuun uu dareemaya lafagaraac daal uu daalay qofka dareemaya ها وحنا مرنا كم يلا حقب وحقب على ليك أنا خبك أسباب بصير نوع جودها هي أمبرنا جسوع يعني واقرتي تتك أتكدوا يسين ما حسوس تت نوع أبو بناين رجع دور معنا ها أي أدرت حقو بدن حنون كان رجع أبو بدين لكن دمر يرجع كسي مين حنون كان أو هو ضغطها غبتها وحنا كسي مين حنون كان غفك وكل عامة دمر عامة رجع هذا هميري رجعنا وحكوري ده ضعف الجنسي وحدية تبر دري حاجة رجع ماذا هوين إذا قبتنا همي نين أطلب مرة أو نين همي أمهز تاوي كسمي وحكالو رجعي دمر أقسمي حنون كان وصامي علاس كهذا أقوس وشيء غف ودري ما يججبك يعاجزك يكر حنونك اسمه كسمي اسمه سيو قبتا مركا حنون كان بواسير ثمركا رجعي دمر مثلا على المير المير ومارك صالحان ليه يعني وصد أحسن يجرو حنون كان قرمان إذا لقان وي دأ ذكور دأ ذا رمتي إيجكا دتك قارا صالحان سديد يتبس صانو دتك لباعتس صانو دتك أوب بضن ولباعتس صانو لاتيشان إلا صدر وحان أوير دتك أوكو دعو وحان ليه كان سيدا دعو شيء ألا بجر دتك لك أركت واحد غوانا بصير بهدي لشيء وف إيجي أنا أقول لك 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 أنا أقول لكن أصل كحنون كان مركل الدواوين أيوه وإن قاتقف كدواء جوده يبرناك لا بد من السوق دار هذا السوق دارين أو أسيسه إن واحد ضبط اللي جيجي لي وقفك وح معناه ما سمينش ما دام وعليس كحنون كان أجره جوده وإن قفك للسيادة وقفك وكقاتو سي جوده اللي جزودي لحنون كان تصميم مرك المهيرة سيدا ونقطة كت المهيرة مرك الدواء السيء مدو أم بكلمات ونقطة يمس حريدة سعرده يكون لكتي حنون ودريمه وجيران يا عنقي مركي حلي الصحراء مركي دوينا السين حوك هالماتي قلنا غصو حوه وكنا في سين لكن حنون قلنا علمها ير مركو وينادو إن للدوية وحنون كان سيتوس اللي هو دوية لكن دوينا أفك قال لك قاضنا حنون قلنا سك هالماتي قل وإيه دوينا مركي ديب لقى استعماله ديك بحمن كم صوبي كرتها مايا واحد ديك بحمن صوبيش حيا له ديدك ديك بحمن صوبيش قلين كده أقول في لين ايه ما وعنا ما صوبيش خليك محوس ور جدنا ذيك خليك محوس ور جدنا halka waxaan maray xididada badan ee waa meel xidid dowley ah waa meel yar hursan ee salaam markii qofka la qalo dhaawac uu noqonayaa dhaawacaas si sahal uma soo kabsanaayo wax macna ogahay usoo kordhinaysana ma jirto xal qofka markii la qalo ama la jaro shaygan asalkiisa haduu taagan yahay oo soo imaanayo way sheekh dinax waxaan rabaa inuu ku weydiiyo in ayad quraan ah waxay leedahay بسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. إن أدينك محا ودن بيويسين أرندا مركي ما طيب بهل عافماتك. هذا وما صنت هاي عافماتك أرتا عاد أن سلفة هم سنين مجلس الدلاد أن أوجه هاي عافماتكم مدرسة مجلس. وهذا ودن كأنك كجلس. بعدين كودن ودن كأن نظام دلاد كجلس أوجز مو أوجي دلاد عافمات اللوم مدرسة أم لسكم رأسي.
qolada acshaabta waa guuridoodu u socdaan qolada clinical gaarkooda u socdaan wada shaqeyn maxay u sameeyeen marka waa taas waxa way roob Allah keeno waa hay iyo hortay runtii waxa islaayahay waxa jiro tusaale ahaan qof walba xirfadiisa inuu hormariyo rabaa hay laakiin meesha aad ku noqonaysaa tartan xirfada qofku uu hormarinayaa waxay la gelaysaa arin ilaahay reebo xaasinimaa way laakiin meesha oo kullu lumaysiin markii laga soo tago xaggan businesska waxa u socotii waxa waay dad ina daweysiin oo dabeebtiin ina iskaashatiin wax diida ma jirto ma aad u fiican tahay waa hadii la helo adin kale idinku eedeeyaa in ina dhaqaatiirta la hadlin runtii dhaqaatiirta cilmi u soo bartay wadankooda u soo bartay inay dadka daaweeyaan laakiin caalamkan cusub inay lala jaanqaado 2022 dadkii hadda ugu gudbay caalamkii oo dhan wadamadii aan uga dayeenayna daawada inay hadda ugu gudbeen daawadan herbalka ama naturalka dhaqaatiirta clinical-ka inta badan way qor leeyihiin dhaqaatiirta medicine-ka hadii loo gudbo waxay kulli qolo walba horta meeshii ku dhagantay qolo walba meeshii ku dhagantay suudaaniyo islama fahmin arrikaas laakiin waxaan ka wada simanaa in bulshadii loo shaqeeyo aad iyo aad aragtida daawada anaga aan qorna carad waxay ilaahay la tasalida fasal mujarrab dhakhtarka ha weydiinay qofkii daawada isticmaalo weydiin daawada marka aniga qofka u qoro oo daawada siiyo markuu ku bogsado ku caafimaado qofkii isaga ka warbixinaya daawadan wixii wax u tartay iyo waxyaalada ay leedahay qofka ka warbixin kara nima maantana in badan in aragtaa laga yaabaa bulshadii intooda badan daawada maanta runtii daawooyinka ilaaha baxshoota caafimaadka ilaaha baxsho laakiin bulshada inteeda badan markii daawada aan siinay falcelinta ay ka soo celiyeen ama jawaab celinta ka imaanayso waxay tahay mid runtii boqolkiiba boqol la dhihi karo way wanaagsan tahay waaye waa war fiican warkaas waxaan rabaa inaan ku weydiiyo kaniniga hadda barastamoolka aad su-aalo haddaan soo qaada ka soo qaadatid farmashi marka akhrisid waraaqada ku dhex jirta ee leafletka ah waxay sheegaysaa ilaa iyo 9 qodob oo xilligii dhacay xilligii la soo saaray sida loo isticmaalayo waxa uu ka kooban yahay iyo dhibaatada uu leeyahay meeshan u socda marka waxaa waaye daawada aad bixisiin side effect aad dadka u sheegtiin maba jirtaa laydin leeyay aad u maadsan tahay middan clinical-ka iyaday ku qoran tahaba barasamoolka u yar haddaa akhriso side effect inuu leeyahy kuu sheegaa daawo walba la isticmaalo clinical-kana side effect yay rabtaa laakiin middan herbalka side effectigeeda wuxuu ahaa marka hore dooskeedii garaamkeeda lama garanayn hadda laakiin waxaan dhihi karaa maadaama dooskeedii garaamkeeda hadda mid la garanayo uu yahay ee warshado caalamiga soo saareen wax sad effecti ah aan ku aragnay ma jirto herbalka mana lagu soo qorin waayo chemical-ku ma jirto weli lama ogaanay cilladda waa baaritaan dheera lagu sameeyey oo haddaan la baarin bini-aadamka lama siin lahay laakiin wax walbo la baaro waa xumaantooda wanaagooda waa la helaa labadooda waa la helaa laakiin cilladda ilaheed waa kuu sheegay cilladda ilaheed waxay ahayd horey wuxuu ahaan jirtay bilaa qiyaas bay ahayd farahaada ku shubo wadaada kuu tumay geedkaanu kuu tuma qaado cabsida u weynayd walwalka laga qabay taas ahayd marka halkaas ku celiyo hal ama laba maxaa nooga sheegi kartaa qisooyinka xarumaha laydinkugu keena dadku dabeebtaan ee dadka daawooyinka bilaa dosageka la soo siiyey sida geeda lasoo tumay waxyaabaha lamidka wallahi horta ma jiro qof ani aan la kulmay hadda ka hor oo daawo dosagekeeda aan la hubin inta la siiyey waxyaalo ku noqday ma badna intaan la kulmay laakiin way jiraan dad inta daawadii aan siinay jawaab celin wanaagsan ay nooga timid oo daawada iyagu ammaanayo duceynaya noo yimid waxaa ka mid ah haweenay 8 aan dhalintaan kuu sheegay 8 kadib ilaahay siiyey ubad ay dhabta saarato haweenaada waxay qabtay xanuunkan sababa dhalmala-aanta oo musbiyaanada dabeesha oo habar jinni waxay gashaan minka dumarka waxay burburisaa ugxaanta ilmahay ka abuurmaan inta badan gabadha waxay ku keentaa dhabar xanuun annaga baaritaan ku samay waxay ku keenaysaa marka gabadha dhabar xanuun maskax olan xanaq fara badan gabadha dabcigeedii xumaada oo dabeecad qallafsan hadii aad gabar dabeecad qabo dabeecad qallafsan ay lasoo baxaysaa madax labadaasuu ka xanuunaa gabadha ama maskaxda sometimes waxay dareemaysaa caloosha wax ka dhex dhaqaaqaya sidii ilmo oo kale 4 bilood marka dabeela kuguurguurayso dabeeshaas waxay sababaysaa waxay burburinaysaa ugxaanta ilmaha ka abuurmaan minkana waxay ka samaysataa makaanka qolal waxa ay ku samaysaa waxa layihaha burobiyood burobiyoodka dumarka inta badan ay gubaan islaamaha waxay u badan yihiin markii muddo dhalin waxay leeyihin heblaayo issoo gubtay adna issoohorta gubitaanka waxaan ka aaminsannahay bataatanba inuusan jirin oo dhibaato u geysan kara gabadha mustaqbalkeeda dambe markii la gubo xanuunkan burobiyoodka gabadha laga gubo waxay keenaysaa
حلي قد نلملا إنه مكانك إسكوده وإسكو رستو وأنا صابت له أبريشي ما قبل ده هنا أو قليل كان لو صامي حلي قد نلملا ما كحلوك أو مسبيانا ده سيف فضل ده كوجد ده وينا حسينا ده ودوسي عاد ورر كور عاد ورر كي إذا صابت أرتو حي صابت أولا عاد ورر أما على غلغل وحكو كانت قبل ده برحنون مسكح أولا حنق فربضا وحكا لكو كيني سا قبل ده علي صورتي قربها كفولة عاجز يججب وهسي هولي دي شقة قوري إسقابك يعني قبلنا وحاج عشها هي قبلنا ومش بيعرض قبته أنت بدن إن إسكت جيفته فرق إيه كتنيش هو شغال بكير سيجي ده مسوق بكر ومش بيعرض ده مركب وحاج كمته حنون هذا الصور نرمى له أنت إلىها أوبت كبحيو لكن قبل ومش بيعرض قبته وحكي لا درت يعني أور قادة قبلنا هذه أور قادة وح نعيش قال له نعيش قال له يغني هذا الصور سأقول صحوتان ضدك بكانك مركاني ما أنت قوي هذا وعبشدي دكوش يكتو waa kama soo qaad waafahanti bontiga ama meesha cabashadu ay tahay waafahanti daawad iyo qortay falow af mujira ha salka sa wahartan qof maya qof waxa jiro in aan waxa ka diyaarinaa report daawada aan siinay xilliga aan siinay report ka san diyaarinaa report ka meel uu noo yaala qofkii bari ka maare hadu soo laabto waxaan naqaanaa daawada aan siinay xilliga aan siinay iyo muddo isticmaale inta badan laakiin jawaab celinta waxa noo keenan qofka markuu daawada soo isticmaalo muddo daawadeen u badan salaan 15 cashii socota laba isbuuc kadib qofkii wuxuu iimaanayaa isagoo caafimaaday hadana dad kale wada xarunti keenay almasri herbal medicine muddo shaqeynaysay dabcan dadkii isticmaala social media hana way arki karaan wax tarkeeda iyo wax qabadkeeda iyo mahadcelinta dadkii ka mahadcelinayaan iyo committee-yada ay soo diraayaan waxay u badan yihiin mahadcelin loo mahadcelinayo positive positive marka xanuunada lagu daaweeyo xanuuntu waxa kamid ah xanuunkan gaaska gaas marka ku leeyahay waa gaas calooleedka waxa uu soo naa bakteeriya H pylori inay sababto xanuunkan gaaska dhaqaatiirtu waxay isku raacsan bakteeriyadaas xanuunkan sababtay marka dam wuxuu gaaraya xanuunka gaaska caadiga inuu ka gudbo xadkiisa una gudbo gaas calooleed yaani inuu boogo ku sameeyo xuubka sare ee caloosha ha انت بدو حسب ما يمرك رغاتيتا الليبروسكوبيا اللي جليها غوف كتب بدا ولقصه لقى جاسكي. absolutely. وحسي أنا مرك أنا داوين جاسكي عندي يا رينا جرو وتيدو دو وناس انتهي عصوه بنتيجة بين عالمين الصومري. تبيا لوجلين. تبيا لوجلين داو دان غادو إلى هو داوي الله هو عبي. داو سينا مرك انت بدو غوف كمرك حنون كان جاسكي غبا أما جاس على ولدك غبا على بعضها الوجر تو حكمي ده. وحلي يا غوف كاس انت بدن لا بلا بس سعيدة. وحلي أنا يا دشو خورتا ملح ورير إنهم بدو بعدا وديم إسكو تاجا يمرق أكل إلا جربك إنه ضري مغفكي عجيب وراء أنت أصلا إنه دري ميا ليه في شد حماق دبره أو مركو قفك دبر سنة هاي عن ما قاعد كارو وحير الدع سنة يا نفسه دري ميا غفك جاسك وحقوها كان داو لهبو كواليتي هذا لهبي وحتر كذا لهبي ذاتك قاطن أي معذين in badan dawada naga qaadatay ilaahay uu ku daweeyay kuna caafiyay xanuunki gaaskana kaga qaaday marka almasri herbal medicine muddo ay shaqeynaysay dadka ku daaweeyay taqriiban ma yaraada daawada wax xisaabin hadaan dhaho xisaabtoodu waxa laga yiraahdaa ku wareero hey maxay leeyahay waxay lama ku leedahay xarunta gobolada dalka gaar ahaan ilaa Kenya ilaa Ethiopia gaartay xarunta xarunta saligeedu weyn wuxuu ku yaalaa degmada Hodan albaraka ku yaalaa ruti waxrun wax qabadkeeda iyo waxtarkeeda dadka kala gaari ilaa gobolada dadka joogo heer hadda u soo maad celinayaan xarunta dawooyinkooda markii gaareen dawooyinkan markii gobolada gaareen in badan oo ka mahad celinay xarunta ilaa suuxa way gartay waxaan rabaa in aan qaybi u dibeyno ku sii saqeyna daawadayaal barnaamijku waxa uu idinkaga imaanayaa xarunta almasri herbal clinic medicine ee magaalada muqdisho sida arkaysaan waxaa marti ah sheekh dinax maxamed dinax waxaan wax ku weydiineynay sida dadku ay u aamini karaan in ay dawo ka doontaan xaruntan lagu magacaabo Almasri Herbal waana markaasi su'aalo badan oo dadka ka dhex guuxayo waxaan rabaa inaan soo gunaaradno oo aan soo gabagabeyno waxaan rabaa laba su'aal inaan ku weydiiyo sheekh in aaminaadda bulshadu ay ku qabto dawooyinka aan bixinaysaan intay gaarsiisantahay runti waxaan dhihi karaa boqolkiiba boqol maxaa yeelay kalsooni hadii isku qabin daawada ma qaadan leh ruux daawada naga qaadanayna waa ruux qaraabadiisa daawada hore nooga qaatay ruuxu kale soo diray dadka noo yimaada intooda badan waxay u badiyeen dadkii inaga daawada aan siinay ku daawada daawadeena dadkii ay soo tilmaamaan inta badan ay noo soo diraan noo yimaada xarunta isagoo tilmaam ku socdo qofkii ruux ehelkiisa qaatay daawadan
وكو عاف ماذا إساقو تلمام كو صعود نوية ماذا عرض مركا وحاوقا ما دعيني إنها بلشادة قيبة إذا كلا دوان إنت حارون تصواب بوغطي إنت هادا كو تلجيرتيني حارون تصواب بوغطو وهو ما دعيني إنها حاوقا باغيسة بلشادة كو داوانيس بلشادة داوانيس وحاوقا باغيسة أولا قوفك حارونك يعاف ماتك بإلها هايو دوو لن إلهي جعيتي سكو جرتا قوفك يوم إلهي آمنو إلهي تلصارتو داود وحمد داويسو لكن واحد واحد داوي وحواي الله سبحانه وتعالى الله إنه كل صورنا ضقفك الله يكون كان أبوتي سو حرق حرير كلا ده حيوها جاجيو وحول مرة وإفضانة يا قفك وحقوه إنه قفك إسكو داوي لأنه حقوه قيمة بدو وقرآن كي قرآن كي إسكو داوي قفك سورة فاتحة قيمة إلا ده هاي النبي النبي صلى الله عليه وسلم صحابة وكأرجني إن فاتحة قفنا الوجود داوي صحابة أرجو قاتل مرك صورة فاتحة قيمها إلا ذا إنه خوفك فاتحة إسكو أخري صورة أسير إسكو داوي مرك أورسه كدمنا داودا وإسكوه بيوحى وقادنا عيو لاخترك أول حليلا يوم داودا كان قادنا عيو وإسكو أجادو وقتي سنة وسمال علا سجد ضيعين داودا إنتو قادنا عينا إنه أقاطو سيد لاخترك أو أمر داودا إنه قاطو أنت بدل صومالي الحب ديهن سودانيو داود سوق هذا يا وحيره كم باللابيا مرة مين يصون مرة مين هذا متى كان أختار كان أبتجيا إلا قاركود أرماجدو ذي لجهة لا يداوين فرب هذا الأوف صار الأرصيصان يمدوا البحوق وكعوني لكن أصلا ما يصير وعارف يا مرك قوقة داود الله قري إنه نمسه واستعماله إلهي الأطلس صار واحد بلان قاعد يسمع برشة الناس الدعوة ذي لسان إن شاء الله تعالى هذا الله هذا وبالله توفيق هذا ما استطاع وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم وين داود يال أنت سمسو قبقبين إياه ورئيسك عن لي الشيخ الدنح محمد دنح وقهر قال حرم طلقوا مقع المصري هرب المدسين مقال هذا مقدشو سهر إذا بوشيغا حرم كل دون أيو قهر قال دلك يتبدأ انت با برهمش كينا وانك انت سوحا ينوب بلانا إنات بوقتان حرم المصري هرب المدسين نبتقلي ساعة بيان